aydoostyadii 40-kii saacadood ee laga soo gudbisay taxana xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliya ku leedahay gudaha Hargeysa kulamo isaba jooga ay ku dhexmarayeen xubnaha golaha sare ee sideedad ee daladaasi isamarxantaana dhanka kale noqonaya shirkii saddex sodonaad ee yeeshaan golaha sare ee dalada tani intii ka dambeysay markii dhidibada loo taagay dalada Soonyo ayaa go'dhowid si rasmi loo soo gunaanaday waxaana halka faahfaahinka bixiyay kulankan iyo sidoo kale hab nidaameedkii u qarsoomay guddoomiyaha guud ee dalada cabdicasiis siciid saalax oo isagu shir guddoomini intii kulankani soconayay waxaanu yidhi sidan shirkii golaha sare ee sideedaad ee Soonyo kalfadhigii saddex sodonaad ka golo ahaana shirkaygii labaad ilaahay baa mahad leh ugu horeyn waxaan ilaahay ugu mahad celinaynaa raxmaadka ka da-ay gobollada badankooda ilaahay hanoo shubo oo intaanu gaadhin dhulkana hanoo gaadhsiiyo isaga gacan weynaa wax badan isaga kaga maarmaynaa waxaana golaha sare ee sideedaad ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo ay ka mahad celiyeen qaabkii qurxoonaa ee kulanka loo soo agaasimay iyo habsami socodkii intii kulanku soconayay waxayna soo saareen warmurtiyeed u dhigan sidan kow golo waxau guddiga doorashooyinka qaranka somalilan ku hambalyeynaya hanaankii quruxda badnaa ee kaarqaadashada doorashada inoogu soo food kale sidoo kale waxau hambalye u diray guud ahaanba muwaadiniinta somalilan gaar ahaana dhallinyarada kaalintii firfircooneed ee ka qaateen habsami socodka wacyigelinta muwaadiniinta iyo sidoo kale qaadashada kaarka intaba laba golo wuxuu ku baaqay hanaan doorasho oo xor iyo xalaala oo dalka ka qabsanta si gaarana waxa uu ka codsaday saddexda xisbi qaran ee cid kulmiya iyo wadani inay ka fogaadaan wax kasta oo khatar ku keeni kara habsami u socodka doorashada wadajirka ummadda iyo ammaanka siiba waqtiga loo qoondiyay ololaha doorashada golo wuxuu si buuxda u taageeray heshiiska nabadeed ee laga gaadhay khilaafkii dhex maray beelaha walaalaha ee ku wada dhaqan deegaanka celef weyn iyo adkayntii nabadgelyada afar golo waxau mahad celiyay garabada dhallinyarada ee asxaabta qaranka qaabka wada shaqayneed ee iyaga iyo dalada Soonyo shan golo waxau soo saaray qorshaha magacaabista guddiyada dhallinyarada oo la socon doona anshaxa doorashada madaxtooyada oo ka qabsami doonta somalilan saddex iyo tobanka bisha koob iyo tobnaad ee labada kun iyo todoba iyo tobanka haddii alla idmo waxau sidoo kale warsaxaafadeedkan lagu sheegay qodobka lixaad ugu dambayntii in goluhu ku baaqay kobcinta iyo koruqaadista adeegyada dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan oo layska kaashado dowlad iyo shicib gaar ahaana ganacsatada allaa mahadle guul iyo goobanimo waxaana warmurtiyeedkan ku seexnaa guddoomiyaha guud ee dalada dhallinyarada heer qaran ee Soonyo cabdicasiis سعيد صالح وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي جاسمالي كيبل مجالة درقيسة